maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxay ka gudubtay sidoo kalena baastay imtixaan ay waayadii ama maalmihii lasoo dhaafay dhex maquuranaysay iyo tijaabo ay ku hayeen ummadda Soomaaliyeed iyada iyo weliba guddoomiyaheeda oo la lahaa siday wax yeeli doonaan. Go'aan noocay ayay maxkamaddu qaadan doontaa, meher jajab ayay qaadan doonaan, maxbusidaan ayay ku xukumi doonaan, sidee yeeli doonaan laislahaa ayay maxkamaddu Sayid Cali oo ahaa ninkii xaaskiisa gubay ku xukuntay dil toogashaha oo raxfaan leh. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصحابي سود وادا محكمة قبل كبنادر أيها وحيك الجذب تيسيد وكرنا باستي امتحان أي وايدي أما معلمي اللي صار في دحم قورنيسي هي تجابه أي كهين أمة الصوماليات يدي يولي بقدومية ده أول الله سيدي وحي اللي دونان go'aan noocay ayay maxkamaddu qaadan doontaa, meher jajab ayay qaadan doonaan, maxbusidaan ayay ku xukumi doonaan, sidee yeeli doonaan laislahaa ayay maxkamaddu Sayid Cali oo ahaa ninkii xaaskiisa gubay ku xukuntay dil toogashaha oo raxfaan leh. Xilligii ay waddanka ka jireen maxakiimtii kacaanka, xilligii dowladdii kacaanka waddanka talinaysay, ayaa waxaa la isku xukumi jiray dil toogashaha oo aan kasoo noqon lahayn, calshaan waxay ka dhigan tahay raxfaan male, meel kale loo noqdo male, qofkan waa la xukumay, waa in la dilaa, raxfaan malaha. Kani raxfaan ayuu leeyahay xilligaas, ilamaan xitaa inay maxkamaddu ay raxfaan lahaayeen. Guddoomiyuhu markuu go'aanka qaadanayay, runtii asaga ruuxiisa laga dareemayo inuu go'aan weyn wado ummadda Soomaaliyeed, ummad ay arrin ay saas u eegaysana, oo runtii go'aanka qaadanayay. Aad mararka qaar waxaa xitaa ka muuqatay inuu xoogaa guddoomiyuhu oo gariirayay, waayo ummadda Soomaaliyeed meeqa qof ayaa online-ka ka daawanaysa ma taqaanaa social media, 58 qof ayaa universal oo kaliya ka daawanaysa. Marka channelada kalena maxaad u malaynaysaa, marka dad badan oo Soomaaliyeed ayaa indhaha ku hayay dal iyo dibadba, arrin aad u weyn ayay ahayd. Guddoomiyuhu wuxuu u cuskaday ama maxkamaddu waxay u cuskatay ila guddoomiyuhu waa qofa ku dhawaaqa ama ogiye go'aanka waa la leeyahay, dadka geesihiisa ka fadhiyo mar walba sidaa u eega oo la hadlayo ayaa la leh. Waxa waaye qaadiyaashu waxay ahayn ugu yaraan 1, 2, 3 oo maxkamadda gobolka Banaadir waxay leedahay 3 ayay leedahay. Marka maxkamaddu ninkii waxay ku xukuntay dil toogashaa, waxayna u cuskatay hadalladii isagu uu sheegay, contradictionkii laga soo qabtay hadal markii hore qiraalaho laga qoray, markii dambe uu yiri alaabaan gubanayay, inuu u qastay inuu guriga gubo, oo haddii uu gubana dee dhimasho ay ka dhici karayso, inuu gaas doontay, waayo markaad baxdood gaas doonato micnuhu waxa waa inaad wax gubtaad rabtaa ama inaad wax qaribtaad rabtaa, wixii ka yimaadana waa inaad qaadaa. Sidoo kale maxkamaddu waxay soo warisay in macnaha maxaa ninkaani wixii oo isagu sheegtay oo dhan la soo wariyey, oo ah inuu maseersanaa, in gabadhu tiri inaan ku furo, nin kale guursadaan rabaa, waxaasoo dhan maxkamaddu way soo guurisay. Laakiin haddana waxba lagama soo qaadin, waayo qofku markuu wax dilo diinta islaamka kuma jirta dee, ama dadka muslimiinta iskuma xukumaan, qofkan wuu xanaaqsanaa, suurtagal ma noqonayso. Meeshaan dastuur ma yaallo, waa arrin diinta islaamka sal ku leh, oo diinta islaamku aada uga hadashay, oo dhowr aayadood ka hadleen, oo macnaha maxaa lahay suurado badan ilaahay subxaana wa tacaala noogu sheegay, wax laga warwareegsan kare ma aha sistemkii judiciary-ga ama maxkamadihii gaaladana lama joogo. In gobolka Banaadir cadaaladu ka jirto oo maxkamadda gobolka Banaadir ay cadaalad tahay ayay maxkamaddu caddaysay, laakiin weli ma caddaanin in Soomaaliya oo dhani ay cadaalad ka jirto. Haddii dowladda Soomaaliya ee cadaalad leedahay qaybteeda judiciary-gu hadday tahay qayb cadaalad ah, waxaa la ogaanayaa markii racfaanka la tago oo ninkaa mar labaad dil lagu soo xukumo iyo sida loo dilo. Aabbaha gabadha dhale waxaa u bannaan sidoo kale inuu yidhaahdo waxaanu sii jiida ma gelaayo, ninka waa in diya laiga qaadaa, ama waa ninka hanti noocaas in laiga qaadaa ayuu xaq u leeyahay. Haddii aan la caburin, hadduu sidaa yeelo, weli waa qayb ka mid a cadaaladda. Sida saacad racfaanku u dhaco u arki doonaa qareenka u doodayay yarka wuxuu yidhi ama dembiilaha, waay dembiile hadda waa dhihi kartaa, awal dembiile ma la dhihi karin oo eedaysana meel fadhiyo la maxkamadeynayo oo macnaha maxaa lahay shamuuri iyo ku markhaati kacayaan ayuu ahaa. Laakiin hadda maxkamad ayaa waxay ku dhawaaqday inuu yahay dembiile, marka hadda waa dembiile ilaa maxkamadda racfaanka haddana inta la tago iyo tiraahdo dembi male. Maxkamadda racfaanku haddii haddana tiraahdo dembi male, eedaysano kale ayuu noqonayaa, mar labaad ayaa la maxkamadeyn karaa, howl ayaa la geli karaa, laakiin ma filayna sidaas. Dadka Soomaaliyeed hadda waqtu xaadirkan waxay indhahoodu haysaa maxkamadaha Soomaaliya,
ama macnaha maxalla cadaalada dawladda Soomaaliya qaybta cadaalada ee dawladda Soomaaliya. Hadda calaamad su'aalku marka waxay kor taagan tahay in cadaalada guud ee Soomaaliya cadaalada maxkamada gobolka Banaadir hadda waa cadaatay si sax ah u qaateen ninkii dil ay ku xukumeen in xaaladu gacmooda way ka baxday marka إلا لو سوء عليو اللي يرادو مرلا بعد محكمة دايا إن محكمة دو سيدا سيقول عام هادي عدا انت اللي هادو محكمة دا رحفانك اللي هادو محكمة دو رحفانك دي بو سوء عليو سوء تي قبل كبنادر وتيرادو وإن مرلا بعد محكمة دايا بس اي ارنتا سي قبل كبنادر وكوه سوء نوكا ريسا انت كوهر ريسا على مد سؤالكو وحيدلو تاقن تهي سيكوت عدالة دا سوماليا عدالة دي قبل كبنادر والفوليي sida ehedana loo fuliyay ninkii dil ugu xukumay waxana loo cuskaday waxyaabihii asaga laga qabtay in gudoomiyuhu markuu xukumaayay in intii ni dhageysanaysay ma uusan dhihin in sida marqaati uu sheegay sida shamuuri sheegay sida hebel kale sheegay ma uusan dhihin wuxuu cuskaday kaliya qodobadii asaga laga qabtay inuu gaas doontay inuu guriga gubay inuu u qastay inuu guriga gubo inuu macnaheedu maxal lahaa ay tagay soo gaas meel waadi buu qorsheeyay oo macnaheedu maxaa waxa ka muuqata qorsha ka muuqda waxaas uu gudoomiyuhu u cuskaday maxaa in marqaatiyaasha waxba lagama soo qaadin la warwareystay asaga wuxuu sheegay unba macnaha meesha waxa ka cad hadda in hadii uu inkiri lahaa dhihi lahaa daba guriga ka kacay anuu gaas ma doonan waxa wata biye ahaayeen hadduu dhihi lahaa waxa macquul ahaan lahayd in calashaan maxkamaddu ay wareeri lahayd ama si loo xukumo la weyn lahaa laakiin hadda wixii hore isaga cadeeyay gaas aan doontay guriga anaa ku bilbilay anaa gubay gabadha taleefanadeedii meesha laga helay guriga oon alaabtiisii oolin waxaasay maxkamaddu cuskatay marka kulleyba lixukun racfaan ayuuna ka qaatay waan arki doonaa wixii kasoo baxa insha allah haddii laadmo laakiin waxaan leenahay soomaaliya ha noolaato قول صومالي إن شاء الله هدي لهدمو عدالته حصر رئيسه إن شاء الله هدي لهدمو والسلام عليكم.